Yaasmiin mayo waa hooyo Soomaaliyeed oo kana mid ah guddigii doorashada Soomaaliya waxayna horey uga mid ahayd wariyaashii soo maray dalka balse hadda waxay ku xanuunsanaysaa Istanbul xanuunka kansarka ayaa dib ku haya taasoo sabab u noqday in mid ka mid ah xubnaheedii la jaro Bismillaah raxmaan raxiim in ugu horeyn aadan idin salaamayaa meel walba ku nooshiin in xaaladeeda caafimaad in runtii waa soo hagaagaysaa maalmaha ka dambeysa in alxamdulilah daawooyinkana waa ay bilowdeen oo ay socdaan in sidii hore inamihi xag niyad ahaan iyo weliba xag jir ahaan waxaad moodaa inaan soo kabanayo alxamdulilah baaq ay u jeedisay shacabka Soomaaliyeed ayaa si degdeg ah loogu soo jawaabay waxa ayna gacanta iminka ay ku haysataa lacag gaaraysa 37,290 dollar muddo bil ah ayna ku heshay gudoomiyaha jaaliyadda ayaana guddoonsiyay in run ahaantii habeenkadii imaanaysay waan baaqa jeedinayay isma dayn in jawaab noocaan oo kala imaan doono waxay iga ahayd bulshada oo sheeg xaaladaan ku sugan tahay sidaa tahay in isla habeenkii markii barnaamijka uu hawada galay anigu maanan ogeyn laakiin waxaan ka war helay taleefankaygoo lambaro tiro badan oo dibadaha ah iyo kuwa gudaha ah iyo weliba kuwa waddankan joogo turkiga oo iska soo daba dhacayo in kadib aanay siri masalmaana hawada geliya kilibkii bal fiiri in markaan bejkaaga arkay aan arkay in dhowr saacadood ka hor uu hawadu ku jiray in wuxuu ahaa jawaab fiican ayay dadkaasi wada bixiyeen haba ugu badnaaday suxufiyiinta meel walba ay joogaan adduunyada sidoo kale guddiga anigaan ka tirsanahay guddiga doorashooyinka ay guddoomiye xaliima tiri abiilka socdo meelaan uga harno haba yaraatee ma jiraan iyo dad badan oo ay soo waxay yiraahdeen Yaasmiin run ahaantii xaaladaada sidaan inay tahay maanan malaynaynin waxay weliba naxeen markaan iri xanuunkaani waxaan ku waayay qayb ka mid ah xubin ka mid ah jirkayga markaan iri in haddana waxaan khatar ugu sii jiraa in meelo kale u gudbaan bararka saaran gacanteeda waxa uu yimid hilib si qaldan loo qaaday sida ay maamo Yaasmiin mayo ay ii sheegtay in gacantan inay bararta waxaa sabab u ah anigoo iska jooga in shaqadeedii iyo 10 maalmood oo fasaxa oo karoonaha walwalka bilowga laga qabay aan waxaa la siiri Yaasmiin bal 10 maalmood ka faa'iidaysay isbitaal digfeertag jagab isku soo sameeyo qanjirkan kirkisha kaaga yaallo sanad koorna ku yaallo ilaa hadana ku yaallo mbaabeynin bal muxuu yahay soo baar baaritaan iskaan in kombyuutar wax walba waa lay saaray raaji toodii inta qof binaadan wax laga baaro dhan waa layga baaray dhaktarka turkiga markaan u tagay wuxuu leeyahay adiga maxaa iska baaraysaa ani waxaa yiri waxaa suurtagala waxaan inay kansar yihiine kansar maad iga baartiin in dhaxal baa u leedahay ani runtii familkayga waa kansar uu qabaa dhaal la dhahayo ama ma maqlin marka waxaa yiri wax dhacalan u leeya malaa waxaa qabta ma aqaana iska baxo yiri in qaybta qalliinkan kuu gudbinaa qaybta qalliinka dhaqaatiirta soomaalida aan la kulmay sidoo kale igana baaritaan ay geliyeen waxaa yiri lacag kale ayga qaadinayo waa kana baaritaan isla isbitaalkaana ku sugay maya waa maraysaa waa maray isla su-aalkii ninkii turkiga ah dhakhtarka ahaa ayagana weydiiyeen markaasay waxaan ku yiri suurtagal ma tahay haddii qanjirka la jaro oo shaybaar la geliyo in la ogaan karo waxaan inay kansar yihiin in kale haa waa samayn karnaa diyaar ma u tahay haa diyaaraan waayaa yiri isla markii in shaybaar iyo waxay ii qoreen kombyuutar markay ii qoreen adiga cad yaraa laga gooyay dhiig badanaa meesha ka imaaday qaybta kombyuutarka aanu gudbay dhakhtarka kale kombyuutarka saaraa wuxuu yiri yaa ku qalay adiga ani qolalkaasa aniga laygu qalay qolada kuwaasha soomaalima mise turki soomaali waaye shaqadoodii ma ahan maxaa maxay kuu qaleen shaqadoodii ma ahan dhexdoodaa murnin dhex maray ani waa shakiyo marka bis meeshuu dhiigayso kombyuutarka saara wuxuu meel dhiigayso si kombyuutar loo saara maama iska istaaga horta iska baxo yiri waa baxay adiga muddo 10 maalmood kadib isbitaalka waa xirmay laakiin gabdhahan ka aqaana waxaan iri
lambarka iyo magacayga waa kanaa kombuyuutarka iga raadiya jawaabta kaliyaan rabaa inaan ogaada ari sababtoo ah yacni shaki waxaan qabaa xanuunkaas inuu jiro way arkeen waxay dhaheen xanuunkaasaan qabtaa kadib dhakhtar kalaan tagay isbitaalka yaargaleerd way fiiriyeen waxay yidhahdeen annaga qalabka kansar lagu baara ma hayno saa darteeda waxaan dareemaynaa waxaan qalad in loo qalan umalaynaynaa isbitaal kalaan tagay ayagana qalad in loo qalay inta markaan imid dhakhtarka waxay yidhaahdeen yacni waa la qalaa laakiin si qaldan loo qalay waxay keentay in saddex xidid uu qaraxo qaraxaasna uu soo noqdo in dhiigii wadnaha iyo gudbaayii iyo biyihii inay beerdaroobaan oo ay gacanta ay ku shubmaan marka wax kale ma ahan kor le inaad u hayso gacanta ama fisiotherapiya loo sameeya maane wax kale ma xanuunkii kansarkii ahayay waxaa iga xanuun badan gacantaanu dhulayso oo aana ka socon karino aana ka jiifan karino had u malaysid inay hoosii riixanayso culayskiisana wax lagu qiyaas lama yaqaano waaba kintaalan berisadoo kor u ahay camalay lamid tahay maxaa daawo maxaa xal u ahay yiraahda marka wallaahina in fisiotherapiya lagu sameeyo keliya maana wax daawa mala ilaa hadda antibiotic bisaa lagu qoraa lagu leeyahay iyo xanuun joojiye kuwaanu iska isticmaal wax daawo kale malaha gacanta kor waay adiga waxa waaye maalintii saliidda lagu masaajeeyo waxaanan ahayn ilaa hadda dhakhaatiirtaan kuma intaasi kadib guddoomiyaha jaaliyadda sheekh maxamada ayaa waxaan weydiiyey waxa ay ka caawiyaan maami yaasmiin mayow anaga ka jaalid ahaan runtii de walaasheen waa ka warhaynay intay joogtay dhowr jeer waa soo booqanay mar waxaa jirtay qur-aan la saaray oo maasha allah hadda ay runtii aada iyo aada maaragtay ugu caafimaaday oo runtii alxamdulillah ilaahi subxaanahu watacaala uu ka aqbalay marka midda kale waxaan hadda aan kulley broseskeeda uu socdaa in walaasheen aan ka saacidno sidii maaragtay daawada raqiiska u heli lahayd oo hadda dadaal aan ugu jirno iyo inay hesho fisiotherapiya oo rakhiis ah oo lacag la-aana asagana friya oo loo samayn doono insha allah marka arrintaas hadda gacanta ku haynaa shacabka guud ahaan waddankan degan jaalid soomaaliyeedna waxaan weydiisanaynaa inay usoo duceeyaan walaashood in ilaahay caafimaad taamasiyo insha allahu tacaala